magaalada muqdisho waxaa kulamo ku leh guddi ka socda filla Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka kaasi oo diiradda lagu saarayo arrimaha hordhaca u ah shirka guud ee yeelanayaan xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya. muqdisho waxaa kulamadaas ku yeelanaya xubno la sheegay in ay iska soo xuleen xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale filla Soomaaliya kuwaas oo iskugu jira xubno ka socda madaxtooyada Soomaaliya iyo xukuumadda Soomaaliya. kulan hordhaca ayaa xalay la sheegay in muqdisho uu ku dhaxmaray xubno ka socday mucaaradka kaasi oo diiradda lagu saaray sida loo wajahayo labada guddi ayaan lagu wadaa in kulanka hordhaca ah yeelanayaan diiradda ay ku saaraan sida kulanka guud ee filla Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ee magaalada muqdisho ka dhacaya in uu si nabad u ka qabsoomo. dhinaca mucaaradka waxaa hogaaminaya wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya Cabdullaahi Carab oo aad ugu dhawaa ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble halka dhinaca xukuumaddan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Macalin. xubnaha kale ee sidoo kale waxaa kamid ah xubnaha xukuumadda hogaaminaya iyo madaxtooyada Soomaaliya wasiirka arrimaha gudaha wasiirka wasaaradda waxbarashada wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradkana waxaa qayb ka ah xogayaha samata bixinta Koofi Aadan iyo sidoo kale xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulka Jubbaland iyo sidoo kale wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee maamulka Puntland iyo sidoo kale xubin kale oo la sheegay in xubnaha mucaaradka iska soo xuleen. shirka guud ee wadahadalada ee u dhaxeeya xukuumadda iyo sidoo kale golaha mustaqbalka iyo xubnaha kale ee qaybta ka ah xubnaha mucaaradka ayaa la sheegay in xubnahan ay ka shaqeyn doonaan in si nabadgelyo uu kulankaas uu ku dhaco isla markaana la faaqido ajandayaasha iyo sidoo kale sida jadwalku uu noqonayo. ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa dhawaan waxa uu soo saaray qoraal uu ku muujinayo in xukuumadda Soomaaliya ay diyaarisay gool wada hadal oo dhaxmaraysa ama ay ka wada qaybgalayaan dhammaan basaamiliyada siyaasadda dalka isla markaana uu soo dalbaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud horena xubnaha mucaaradka oo kaga dalbadeen madaxweynaha